baarlamaanka Burundi ayaa waxa uu codeeyay in madaxweynaha la siinayo $530 sidoo kalena loo dhisi doono guri uu ku raaxaysto marka uu xafiiska baneeyo sharciyan qabyada ah oo la horgeyn doono golaha wasiirada si ay u ansixiya ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha u ogolaanaya inuu mushahar qaadan doono inta noloshiisa ka hadhay waxaa sidoo kale la soo jeediyay in loo doorto xilka hoggaamiyaha ruuxiga marka uu xilka madaxtinimada baneeyo bisha May Burundi ayaa 2015 waxa ay gashay qalalaasa dhinaca dastuurka kadib markii uu madaxweynuhu markii saddexaad oo xidhiidha uu tartamay xilka madaxtinimada tallaabadaasi waxaa ka dhashay dibadbaxyo qalalaase wata oo ay ku dhaqaaqeen taageerayaasha mucaaradka oo markii dambena isku bedeshay weeraro kacdoon ah sanadkani aynu ka soo gudubnay guddi uu leeyahay qaramada midoobay ayaa waxa ay dowladda Burundi ku eedeysay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin sanadkani aynu ka soo gudubnay guddi uu leeyahay qaramada midoobay ayaa waxa ay dowladda Burundi ku eedeysay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin dil xadhig aan loo meel dayin jirdil iyo dhibaatooyin galmo Burundina waxay eedahaasi ku tilmaamtay kuwa been ah sanadkani la soo dhaafay waxa ay dawladdu ka mabnuucday waddankeeda inay ka shaqeyso warbaahinta BBC-da sidoo kale waxa ay ku eedeysay inay soo saartay barnaamij waxyeeleeyay sumcadda dalkaasi tarcigan cusub oo salaasadii ay meel mariyeen 89 xildhibaan waxaana ka soo horjeestay 2 xildhibaan waxaana ay ka faa'iideynayaan madaxweynayaashii hore sida dimuqraadiga ah oo loo soo doortay madaxweyne awoodda kula wareegay codka koox siyaasiyiin ah lama meel dhigi karo mid si dimuqraadiya loo soo doortay ayaa uu yiri wasiirka cadaaladda oo la hadlayay xildhibaanada golaha qaranka ee wakaaladda wararka ee AFP ayaa sidaasi ku warantay madaxweynaha howlgabka noqday ayaa sidoo kale waxa uu helayaa waxyaabaha la siiyo madaxweyne ku-xigeenka 7 sanadood kadib marka uu xilka baneeyo inta noloshiisa kadibna waxa uu heli doonaa kharash u dhigma ka uu qaato xildhibaanku warbixintan ayaa sidaasi tilmaamaysa sharcigan qabyada ah ayaan qeexay dhaqaalaha ku baxaya iyo baaxadda uu leeyahay guriga loo dhisi doono madaxweynaha diblomaasi saldhiggiisu yahay waddanka Burundi ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee AFP in qorshuhu uu yahay mid la yaab leh hase yeeshee uu sidoo kale yahay tallaabo wanaagsan sababtoo ah waxa uu tilmaamayaa inuu madaxweynuhu sami doonin doorashada 20 May dastuur cusub oo la meel mariyay 2018 kadib afti la qaaday ayaa waxa uu ogolaanayay inuu awoodda siin hayn karo ilaa 2030 qorshahan dhaqaalaha badan uu ku baxayo ayaa si kasta uu xaal ahaadaba waxa uu ka hor imaanayaa heerka nololeed ee inta badan dadka Burundi halkaasi oo in ka badan 56% dadka ay ku nool yihiin saboolnimo halka kala bar dadkeeduna 10 milyan ahna aanay haysan cunno ku filan sida ay sheegayso hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan cunnada adduunka ee WFP madaxweynaha ayaa hore u soo hoggaamiyay fallaago waxa uuna noqday madaxweynihii 2aad ee Burundi lagu soo doorto qaab dimuqraadi ah waxaana la doortay 2015 kadib markii uu dhamaaday dagaalkii sokeeyay.